Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. magacaygu waa Aliisha, waxaana jira 13 sano. Sheekadan waxay igu dhacday 12 sano ka hor. Haddaba mar walba waa fikiraa ee wuu igu soo noqotaa maalintaasna roob baa noo da'ay. Haddaba hal maalin anigoo xaafadda u soo socdaa, nina is aragnay, aanay aqoon wuxuu yahay. Wiilkan waxaa la yiraahdaa Cabdiweli, sidoo kale wiilkan waxaa waaye ilaa yaraanteen waa isnaqaanay, iskoolkan ka wada imaanay. Markii dambe waxaa dareemay qof inuuna soo daba socdo meel oo ice cream istaagnay. Ani dhinacaasaan istaagay, wiilkana soo doona macnaha ice cream-ka. Kadib waxaaba arkabo, waxaan arkay nin agteeda socdo, shakiya ka yara qaaday cabaar. Kadib waxaa arkay dukaan saaka lagu iibiyo, saakadaas way cajibisay. Dhinacaan marka u soo jeestay, waxaaba arkabo nin gaari ku jiro. Maxaa kaa galay isoo fiirinaa? Macnaha inuu idili rabay, inuu abduuba rabay. Haa, wuxuu ku hayay nahede oo ku kala siibaya. Hadalkiisa macnaha waa isoo gaarayay. Anigana waxaa sameeya agaran waa wuxuu bilaabay bahasha durbeynka inuu ugu soo fiiriyaba kor ilaa hoos. Yab badnaa warheedda Cabdiweliyo ma dhammayse, urnio soo baxnay oo xaafadda aadeyna. Haa, waa kana ice cream-kaadana keen. Marka waa issoo raacnay bis markaasaa, waxbana umaana sheegin. Saaxiibkii gacanta ka soo qabsaday, oo bye bye, kulanti dambo xiiso leh. Anigana waxaa islaa dad noocaas oo kale adduunka waa uu ka buuxaanba xaafaddii iska. Haddaba subaxii dambe anigoo iskuulka u socdaa, waxaa arkay ninkan oo sigaar cabaayo meesha taagan. Aniga yaab oo isoo daba galabo, waa maalin caddee, waxba iguma samayn kara. Laakiin iskoolka inaad galo wuu ii jeeday. Bis cashirada xataa si fiican uma qaadanin oo walwalaa ihaayay. Xilliga qadada markii la gaaray, saaxiibkii Cabdiweli wuxuu igu yirnaa, Aliisha, wax walba wanaagsan yihiin, maxaa kaa qaldan? Baryan waa isbedeshay. Warheedda Cabdiweliyo, haddaa wax kuu sheega, miyaa aaminaysaa niyo? Haa, maxaa dhacay saaxiibe? Anigan kugu kalsoonahay. Okay, waxaan kuu sheegayaa maalintii ma xasuustaa aan meesha ice cream-ka joogna? Haa, si wanaagsan. Ninaa maalintaa wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey isoo dabagelayay. Saakana iskoolka uu isoo raaxay. Waalidiintaada ma u sheegtid? Haddaa u sheego, macnaha xorriyaddaana hadda haysta ma helay. Saas darteeda uga qarinaya. Laakiin xalaa ka gaara, ninka waa inaa qaarijiya. Haddaba waalidiinteyda ma ogolo inaa qof xaafadiisa soo seexda, xataa saaxiibkii hadduu yahay. Saas darteeda laygu diidaa badanaa. Laakiin wiilkan muddo badanaa wada soconnay, ana xaafaddan soo aaday ilaa amarkiis, ninkiina maana arkin. Waa arrin fiican xaafaddii aan soo gaaray. Anigoo haddee fikirayo guriga markaan soo galan gaajo ay qabay. Intaa soo casheeyay saxankii eberka dhigaan soo seexday. Xilli dambena way ahayd, waxaan dareemay shanqar daaqadoo laygu soo qarqaraacayo. Shakiya idilama. Anigana aad baan u naxay, waan soo istaagay daaqadaa fiiriyay. Marka wax waa arki waayey, magaalada dhanna cidla ahayd, hurdadeeda isaga noqday. Ha, iga tagdhah oo iga cabsiiyey qofkaana. Ilaa amarkiis hurdada cabaar ay la tagtay. Markaa indhaha soo kala yar qaadana, waxaan dareemay qof guriga iigu dhex socsocdo. Wadnaha zaa'id ii shaqeeyay. Waxaaba arkabo nin oo guriga iigu dhex jiro, alaabti dhan iga baarbaaranaya, daaqadana way ii furnayd. Daaqadooba ka soo galabo, waxay la tahay ninkii inuu yahay. Inaan qayliyaan damcaadana waa iska yara ama. Haddaba ninkan guriga dhan uu baaranayay qaanideena, lacagga iigu jirta, lacagtii uu la baxay. Anigana gabar fulaya ahaa waa aamus waa, yaa tahay wariyaa maandhocyow? Markaasuu bilaabay inuu ordo ninkii. Ha, habeenkaasoo dhan waa seexan waayey. Subax markii la gaaray, waalidiinteeda u sheega wax walbo.
هذا مالين تاوي حكا دنبي أبي أسكولك إجين جري هويدين ويسو وذي جرتي نين كان ويسو دبي قلي جري أساق ودغاري وطو لكن سيدة هورما أهان صوبتو والدين تيدو كعب سنايا أدي وحاك سو بريغتي هال اسبوع وكالي أن عشيرة دان سكبر برناي هل هبين مرتوحان سو أدني ميل مول أه IMMR مول أه هادابا أنيجا وحاا عباي كوكا بادن مركاسا وحاا دريمي إنا مسخوشة أباهانا معنا سوليجا وان سو آذي ماشي وحمد سعنين إلا ماشي شلامي إسكاهات أن فيلين أنا عجيب هينا داباني إني بس آذي مسخوشان سو جالي حارة دوك سيسينا حاد دريم وقف البابك إلو صوفراي أو سوليجا هذا وجودن بنتي وصاب حي جامعة أنا قرد قنايو عن سوجست وحاب أركو مسقولي دن إني فرين ماشان حاسر وحاب أكسر سلاجله ووري مركي دن بأفك أنتو رقبتو حيجيري نهدى وحمتو شجع علي شوي والدين تصر كلها بن والدين تعرض صحد معهن والدين تعرض صحد بنان كتاجينهن أنا جن أرنتان أفر بلادن براي مركا كواسو إني كود دلاني ربان وإناي آمن تان فاميسا أنا سكود دين إنا قيلسو أنا جبوليسا أحي وحيوغو يرينا هيدا هادا جعمان كاقادا لكن بلاني جاقاتينا دان قيلينين أنا جانا عدينان كتوسا إنا بوليسا أحي أرن تان إني دبتهاي بس وحوصو بحي أي دي كاركيسا وحاوكو قرنهد برايفت انفستيجيشن معناها واسركال قرصون CID oo kala am. Haddaba ina ay soo raacdaa aniga habeenka wixii ka dambeeyay nolosheedu way isbedeshay. Waxa ogaaday in aan laygu soo koriyay waalidinta waalidinteeda aysan ahayn sidoo kale iga soo xadeen markaan dhashay cusbitaalka waalidinteeda saxdana waxa ka mid qabin karin arintaas way faqri ahaayeen. Ninkaasna oo mahadcelinaa maadaama uu badbaadiyay hadda waxaa la noolahay waalidinteeda saxda habeenka ninka markuu soo galay gurigeena doorbeenka ugu fiirnaayay wuxuu hubinayay in waalidinta ay dhaleen wana ku mahadsan yahay saacadda nolosheedu u dhamaan lahayd oo waalidili lahaa ninka sadu iga soo gaari laheen ilaan kuwaas waxa qorsheenayeen waalidinta hore inay idilaan asxaabey la gasaar wana ku mahadsan tii daawashadeen God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always